een waxa soo qabanaya mid kamid ah heesahaaga ee muqdisho bilanay ereydeedi la xisaa bilnow bilanow muqdisho bilnow ereydeedi waxa xisaa een abaan awil ago fata een waxa lahan ka saaray aan qabo am muusigana waxa tumay ustaad subhaan fata ustaad subhaan faraas haa magaceedu waxa la yiraahdaa muqdisho bilnow bilanow haa muqdisho bilnow fata muqdisho bilanow ayaan idin kaga dhaxbaxayaa iyo boqor kashirak Sobana dire, bo da dai, bo seli j.
kuma bogsoon. Shake.